kulan waxaan dhamaantiin daawadayaal ku soo dhawaada warka habeenim ee RTN oo idinka imanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaan halkan idinkaga akhrin doontaa anigoo ah Xafsi Maxamed. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: dad shacab ah oo ku geeriyooday dagaal saakayaal shabaab ay kula wareegeen magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe; taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed xijaar oo ciidanka ugu digay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda; iyo bandow lagu soo rogay waqooyiga Daafuur ee dalka Suudaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna habeenimo u diyaar garooba isagiyo dhan.